السلام عليكم أدبنا دي سلامة يا أصحابتي دي سو دواذا رمضان كريم رمضان مبارك حارجيني إن نبض قبطان في عنتهين الحمد لله كسو دواذا مانت فيديو قل قروح بدن ما شاء الله hablo badan baa waxay iga codsadeen sida loo sameeyo diyaaradda keega inta badan dusha laga saaro safar salaamaha loo sameeyaa qofka baxaya insha Allah marka ka faa'iideystaan u sameeyay bilow ilaa dhamaad ko waxaad u baahan tahay cajiinad waxa laga sameeyaa cajiinad waliba cadaan ani kalarka keega aad sameynaysid uu yahay ayaad raacinaysaa decorationkeeda sare insha Allah cajiinada qofkan garanaynin fiidiyoyo hore badan baan ku sharaxay oo igu jira channelkayga waxa weeyaan waa sonkor la xashay laakiin ku timaada sida waxaad ku helaysaa meelaha laga iibiyo alaabta keega lagu iibiyo ayaad ka helaysaa cajiinad sonkor baa leedahay insha Allah way ka soo raadsan doontaan biidmillahi kariim diyaaradda markaad sameynayso marka cajiinadii saasadu yaro ku sasaanimka anu ku seeyay insha Allah kadib halka yar waxaad u sameyn doontaa ay u horeysa qori yar baad soo qaadanaysaa ma gacantaada yar si aad ugu eegto inay leeg tahay in kale meesha madow hoos baad ugu yara dejinaysaa insha Allah hadda waan saarun cajiinada laakiin qoriga yar baan saa ugu yara simayaa fartaadana waad ku siman karaysaa si ay u yara godnaato oo loo gartayna daaqadii tahay muraayadii diyaaradda tahay ma sha Allah si yaro simple aad u sameysanaysaa fudud insha Allah kaliya waxa u baahan tahay inaad fiidiyoga si fiican u fiirsato sameysid insha Allah xarajinay inuu idin fududaan doonto biidmillahi kariim waxa kale oo aad u baahan tahay inaad sameyso dhinacyada yar dhinacyada baalasha laga sameeyay diyaaradan laba baalon bay leedahay labadii baale kale waa laga iloobay marka laba baalo dambe ay xagga dambe ku leedahay kaliya laakiin waxaan sameeyay labadii baale hore insha Allah kulay sawirka diyaaradda wad ka arki doontaan insha Allah labada baale yar dambena wad ka yara gaabinaysaa un kuwan hore kale biidmillahi kariim waxaan fiidiyoga inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah asxaabteeda subscribe si like tan oo sar adiga maadsan familkaaga iyo asxaabtaadana la wadaago share oo dhan insha Allah fiidiyoga hadaad share-ta qof familkaaga amba laba qof familkaaga u share garayso waa ku maadsan tahay insha Allah like tan ka iloobin insha Allah labada baal markaad sameynayso isku qiyaasa labada baalba insha Allah geeskeeru mad ka jaraysaa muhiim waxa ah marka inaad haysato baasheere ku jaraysa si yaro siman ama midi yaro afla inaad haysato kolba waad ku sameysan kartaa kolba wixii aad haysato ayaad ku sameysan kartaa insha Allah labada baalna waxa muhiim ah maadaama oo dul saarisid laba yaro kuus oo hoose oo meesha diyaaradda naqasku ka baxo diyaaradda way sameynayna Soomaa inay cajiinadu xoogaa ku yara cuslaato khafiif inay ka ahaato ma yara cusle si ay si fiican kuugu istaagto waxa kala sameyn kartaa anu hadda idinku ma sample idinku tusay keeg kuma sameynayo waxa kala sameyn kartaa qoriga yar findhicilka loo yaqaano amba qoriga yar dhuuban ayaad gelinaysaa kadibna diyaaradda dhinaca kale uga bixinaysaa marka si fiican buu baalku kuugu istaagaya imika waxaynu dhigi doonaa labada yar kuus oo u taagan meesha diyaaraddu naqaska ka sideyso saa markaad u dhigto waynu baalkaagu sidaa u istaago insha Allah qaybta labaadna sidaas leeg baad ku soo sameynaysaa daaqadaha yar markaad u sameynayso wax yaro madow bad isagana saa u yara duuduubasa kadibna hareeraha ka raacinaysaa labada liid insha Allah waxaan rajaynayaa fiidiyoga inaad fahmi doontaan biidmillahi kariim dhamayso fiidiyoga ilaa dhamaadka saad u fahanto saan u sameeyay insha Allah waxaan rajaynayaa inaad isku dayi doontaan idinkuna aad sameyn doontaan wax kastaaba waxa weeyaan waa dadaal iyo inaad sameysid oo waxaan isku daydo hadaad kaliya daawato oo dhaafto waxba ma fahmaysid mana sameyn kartid laakiin shayga markaad isku tijaabiso aad istiraahid samee ama uu ku hagaagi ama uu ka xumaani hadii la hayraa marka laba jeer saddex jeer aad ku celiso waxaan ku ogahay inaad halkiisa dhigayso oo ku hagaagi doono insha Allah waxaan rajaynayaa fiidiyoga inaad ka faa'iidi doonto rabadaantina waxaan idin rajaynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo biidmillahi kariim rabadaanteedana ilaahay caafimaad iyo cimri dheer hayna ku gaarsiiyo tan nabad iyo khayr hayna ugu dhameeyo insha Allah halka sarena waxaynu sameyn doonaa dhakada yar sare ee ka taagan diyaaradda madaxeeda yar mid kasta sample ka saan u geyniyo waxba kama jarjarin fiidiyoga toos baan idin tusayaa saad u fahantaan insha Allah halka dhuuban baa xagga sare marinaysa xagga balaadhana dhexdaad marinaysa marka meel kastoo iskaga dhijinayso wax yaro biyo isticmaal anu hadda biyo ma isticmaalayo وعجينة دي بانو حريصان دونا
iyadaaba isku dhageysad markaad gacmaha ku wadwado. halkaasna waa daaqadihii loo sameynayay madmadowga yar. marka keega aad sameynayso kalarku yahay ayay ku xidhan tahay waxa yar kale madmadowgan sameynaya. keegaaga hadduu light blue yahay meel kasta light blue baad ka dhigaysaa diyaaradda. haddii cadaan iyo madow tahayna cadaan iyo madowga. maasha allah, waxaan rajeynayaa videoga inaad ka faa'iidi doonto. waan dhameeyey marka saasaan ku dhameeyey insha allah. like ha ka iloobin, subscribe-tana noo saar adigoo mahadsan. familkaaga iyo asxaabtaadana share u dheh insha allah. videogan video ka qurux badan intaan iskugu soo noqon doono waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان رمضان، شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام، مرحبا بك رمضان رمضان. أهلا وسهلا يا رمضان، أصوم نهارا وأذكر ربي وأتلو القرآن ليشفي قلبي، سأقوم ليلا حتى الفجر، أشكر الله أصلي وأدعو